سوده جيره ايي ugu dhawaaqi doonaan qoysiga Somaliland dawladaha Imaaraadka Carabta iyo Ethiopia oo maalmihii ugu dambeeyay ka arrinsanayay sidii ay u qaadi lahaayeen talaabadan diblomaasiyadeed ee sida weyn loo sugayo qorshaha kan ayaa saddexda dhinac isku fahmeen iyadoo la diyaariyay wadamadii ku raaci lahaa go'aankooda Imaaraadka iyo dawladda Ethiopia talaabooyinka ay Soomaaliya qaadayso iyo tagista Masar ayaana jawaab kulul ay ka bixisay Addis Ababa markii ugu horeysay iyadoo xaqiiqooyin lama filaan ah daah ka rugtay warbixintan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi wadahadal hoose oo maalmihii ugu dambeeyay u socday dawladaha Imaaraadka Carabta iyo Ethiopia ayaa ugu dambeyntii wax lagu go'aamiyay in si wada jir ah ay labada dawladood u aqoonsadaan Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo kor u qaadaya xafiisyada diblomaasiyadeed ee ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa sida oo kalena ku dhawaaqaya ictiraaf caalami ah oo ay Jamhuuriyadda Soomaaliland u aqoonsadeen wadan madax bannaan danaha Imaaraadka Carabta iyo damaca Ethiopia ayaana waqtigan haadirka ah waxa ay noqdeen kuwa wada rafiiqi kara iyada oo Soomaaliland ujeedada kaliya ay leedahay ay tahay inay hesho aqoonsi caalami ah kaasi oo ay 37 sanadood ugu dambeeyay u soo xusul duubaysay una aragto inay wax badan kaga xidhan yihiin muranka madaxbanaanida ee dhinaca Soomaaliya oo cirka isku sii shareeraya iyo talaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ku hawlan yihiin madaxda Muqdisho ayaa barbar socda hase yeeshee dawladda Ethiopia ayaa arrimaha diblomaasiyadeed u qaybsan taasi oo jawaabo kulul ka bixisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo ka degay waddanka Masar halkaasii oo uu kula kulmay madaxweynaha waddankaasi dawladda Ethiopia ayaana daah ka rogtay xaqiiqooyin biyo kama dhibcaan ah iyo talaabooyin ay dhinaca Soomaaliya isku garab taagtay taasi oo sheegtay dawladda kaliya ee walaalnimada iyo darisnimada ka dhabaysay inay iyadu ahayd ee naf iyo maalba u hurtay Soomaaliya markii ay ku jirtay xaaladaha colaadeed ilaa iyo haddana ay ku sugan yihiin ciidamo Ethiopiaana kuwaasi oo ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda ka qayb qaata xamar oo cad u aragta Addis Ababa iyo ciidamadeeda oo ku sugan ayaa diblomaasiyiinta Ethiopiaanka ah ay meesha ka saareen arintaas jiritaankeeda waxna ay daah ka rogeen Soomaaliya iyo Ethiopia inay yihiin laba waddan oo walaal ah sida oo kalena wax badani ay ka dhaxayaan oo darisnimada ka facweyn dawladda Ethiopia ayaa waxa ay sheegtay heshiiska ay Soomaaliland la gashay inuu yahay mid Soomaaliya ka madax bannaan waxna ay si cad u aqbaartay xaqiiqada meesha taalla oo ah Soomaaliland iyo Soomaaliya inay yihiin laba waddan oo isku biiray haatan la kala noqday madax bannaanidooda waxa ka dhaxayaana ay noqon karaan darisnimo iyo inay ka wada shaqeeyaan danaha labadooda shacab dawladda Ethiopia oo fahansan taariikhda iyo habsooyalka Soomaalida ah ayaa waxa ay si qoto dheer ugu dheeraa dhibaatooyinkii Soomaaliland soo maray duqeymihii laga geystay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland iyo xilligaasi shacabka iyadu inay marti gelisay iyadoo shacabka reer Soomaaliland badigooduna ay u arkaan walaalnimada rasmiga ah inay tahay tan wax la isku taro Muqdisho ayaa se wada tallaabooyin sii kala fogeynaya shacabka sida oo kalena walaalnimada iyo waxiiso ahaanta meesha ka saaraya si kastaba ha noqotee Imaaraadka iyo Ethiopia ayaa ka arrinsanaya sidii ay aqoonsi caalami ah Soomaaliland ugu dhawaaqi lahaayeen sida ugu dhaqsaha badan taasi oo ay dhammaystireen labada waddan qorshihii loo mari lahaa tallaabadii ugu horreysayna la qaadayba oo ay sameeyeen kor u qaadidda safaaradahooda iyo xafiisyadii diblomaasiyadeed ee ay ku lahaayeen Hargeysa tallaabadan ayaa noqonaysa mid Soomaaliya ka jahwareerisa sida oo kalena noqota soo afjaritaan diblomaasiyadeed oo ay sameeyeen labada waddan waxaana qorshaysan wadamo kale oo dhowr ah oo go'aankaasi ku raaci doona Ethiopia iyo Imaaraadka Carabta kuwaasi oo ay xulufada Soomaaliland Ethiopia iyo Imaaraadku horeba u sii diyaariyeen madaxda saddexdan waddan ayaa si weyn loo saadaalinayaa inay ku kulmi doonaan waddanka Imaaraadka Carabta ka hor inta aan aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu dhawaaqin waxaana ay ka arrinsan doonaan qorshaha kaa ku xiga ee ay samayn doonaan iyo sida ay isaga difaaci lahaayeen tallaabooyinka qallafsan ee ka iman doona magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya.